markabkan dagaalka ay leeyihiin ciidamada badda ee ingiriiska ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu soo riday gantaal ee xuutiyiintu yamanyiintu ay ku rideen markabka ganacsiga kaasoo marayay badda casa kooxdan ay iiraan inta badan taageerto ayaa xiisad weyn ka abourtay badda casa oo ah marin muhiim u ah ganacsiga dunida markabkan oo lagu magacaabo h m s dimond ayaa waxaa difaacay markab kale oo ganacsi oo isaguna halkaasi marayay gaar ahaana badda casa waxaana kaasoo weerarka kala kulmay arbacadii lasoo dhaafay isla kooxda xoutiyiinta sida wasaaradda difaaca ee waddankan ingiriiska ay sheegeen ayaa markabka waxaa adeegsanayay hoggaanka ama hanaanka inta badan loo yaqaano fiber misl oo burburiya gantaalada kala duwan sidoo kalena ka hortaga gantaalada kala duwan ee soo ridaan kooxaha kala duwan gaar ahaan kooxda xuutiyiintu oo ayagu bartilmaameed u ahaa markabkaasi ganacsiga markabkan dagaalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda oo ku sugan yahay gobolka sida oougu hortagi lahaa gaar ahaan weerarada kala duwan ee xoutiyiinta ka geysanayaan agaaraha gaar ahaana xeebta xeebaha kala duwan gaar ahaana badda cas oo ayagu inta badan ay ku badan yihiin xogeyaha difaaca ee wadankan ingiriiska oolagu magacaabo grant sharps ayaa u mahadceliyay shaqaalaha markabka ee gacanta weyn ay ka geysteen badbaadinta nolosha badbaaxiyiinta waxba galabsan sida uu sheegay xogayahu sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey halkaasi dhibaatada weyn ka imaan laheyd in ayagu ay ka hortaheyn ingiriisku ayaa you know, wuxuu sheegay inuu siiwadaiyo safka horen kaga jiro jawaabta caalamiga ah ay ka geysanayaan gaar ahaan ee u geysanayaan xuuntiyiintu uh, iiraan ee taageerto weerarka halista inta badan maraakiibta ganacsiga e ay u geystaan kuwaasi oo sheegay ina la khilaafay gaar ahaana isagoona sheegay inay galaafteen nolol badan maraakiib badan oo halkaasi marayay dad badan ay e ku dileen ayuu intaasi sii raaciyay xogayaha difaaca ee wadankan ingiriiska wareysigan <mimitation> oo ahaa wareysiga ugu horeeyay oo bixiyay tanio weerarka markoo dhacay kadib ayaa wargeyska lagu magacaabo the times ayuu usheegay inay tahay markii ugu horeysay markab dagaal ooay leeyihiin ciidamada badda ee royalk u qabto gantaal dagaalka inta badan oo soo ridaana kooxaha kasoo horjeeda gaarahaan ooa xoutiyiinta tanmarki dagaalkii qaliijka dhacay xootiyiintu ayaa inta badan gacanta ku haya dhul badan oo yemen ah gaar ahaana ama ku jiro caasimada sanca ee wadankaasi yemen waxayna inta badan bartamaameystaan maraakiibta la sheegay inay xiriirleeyihiin israiil iyo reer galbeedka iyagoona jawaab ugu dhiga dagaalada kala duwan gaar ahaana dagaalka israiil oe ka socda magaalada gaza ee wadanka falastiin arbacadii lasoo dhaafay ayaa xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen markabka lagu magacaabo maska yorktown oo mareykanka oo leeyahay kaasoo marayay ka so mara gacanka cadbeeda waxaana sidoo kale la sheegay in markabkaasi oo inta badan daagurayay ama inta badan xooga oo saarayay markabka kale ee lagu magacaabo hadges daymon oo ingiriiska oo leeyahay kaasoo isaguna marayay badda casa liba sidoo kale wxna qeyb ka ahaa jawaabta ballaaran ee uk ee ka bixinayso weerarada kala duwan ee xuutiyiintu ka geysanayaan abadaaywjaaabtaysidii logu hortagi lahaa hubka sharcidarada oo la geynayowadanka yemen naqabateynlagu soo rogo xubnaha utiyintlibasidoo kale inla qaado weerar kala duwan oo la beegsanagaar ahaan weerar militari a oo laga hortagayo xuutiyiinta hgs deymon ayaa wuxuu inta badan markabkaas lagu magacaabo ka, si ka fuliya gobolka ama hore ugu fuliyay bilihii diseember iyo januari ee sanadkii lasoo dhaafiyay sanadkan isagoona sidoo kale qorshihiisu yahay ama inta badan la qorsheeyey horena weerar saddex ah loo geystay isagoona sidoo kale ciidamada xoutiyiinta ee fuliyeena waxaana sidoo kale ciidamada xoutiyiintu ay e sheegeen in weerar bahsan ee halkaas ka geysteen waxaana mmarkabka lagu magacaabo la sheegay in hore ugu guuleystay inay burburiyeena ku dhawaadi sagaal diyaaradood kuwaasi oo aan lahayn duuliyaha ee loo yaqaano inta badan diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee droonka loo yaqaano waxaana sidoo kale markabkan ku xiran gantaalada kala duwan oo ka hortaga weerarada kala duwan ee xuutiyinta ey geysteen kaasoo lagu magacaabo ama gantaalada lagu magacaabo ee ka mid yahay gantaalka la magacbaxay sa fiber iyo weliba qoryaha kale ee kala duwan markabkan dagaalka ee ciidamada badda ingiriisku ay leeyihiin e m timan ayaa waxaa sidoo kale ku xiran gantaalo kala duwan kuwaasoo inta badan lagu talagalay inay ka hortagaan weerarada kala duwan ee xoutiyiinta iyo kooxaha kale inta badan ay e, ku weerarayaan maraakiibta kala duwan ee ganacsiga ee maraya abadda cas iyo e, weliba sidoo kale gacanka carabeeda xuutiyiinta yemen ayaa waxaa inta badan ee beegsada maraakiibta ganacsiga wyagoonala sheegay inay taageero ay helayaan ama muhiimadooda ay tahay taageero ay sihilayaan howlgalada israa-iil ee ka wadaan falastiin gaar ahaana ay ku xasuuqayaan gaza shacabka ku nool oo halkaasi dad badan ay ku baabeeen hadaba sidee inta badan ee ku helaa xoutiyiinta hubka kala duwan ee ku weeraraan badacas dalalka yemen ayaa wuxuu kamid yahay dalalka inta badan ka taagan dhibaatada iyo waliba sidoo kale dagaalada sokeeye ilaa iyo labada kun iyo afariyo tobankii halkaasi ka socday waxaana inta badan kooxaha shiicada ay la wareegeen maamulka magaalada caasimada ah yemen iyo weliba sidoo kale magaalooyinkaleh oo ka tirsan wadankaasi yemen howlgalada xagga cirka oo ay qaadeen xulafada sacuudiyiinta iyo weliba sidoo kale uu hogaaminayo ayaa oo taasoo ka dhana xuntiyiintu ayaa kasii dartay xaalada awalba ta -so xumeed taasoo dhibaato weyn u horseeday wadankaasi yemen oo inta badan xaalada caafimaad iyo weliba sidoo kale mida nolosha wadankaasi gaar ahaan shacabka yemaniyiinta ee aada ugusii dartay hase yeeshee xuustiyiintu ayaa inta badan waxay muujiyeen awoodooda ku aadan inay weeraro kala duwan ama carqaladeyn ah ee ka geystaan badda casitaasoo inta badan ku birtimaameysanayaan maraakiibta ganacsiga halkaasi maraya ilaa bishii nofember waxaanala sheegay in maraakiib ay leeyihiin reer galbeedku gaar ahaan mareykanka iyo u k ey ka hortageen iyadoona inta badan iska caabin ee kala kulmeen iska horrimaadkan ayaa inta badan wuxuu saameyn weyn ku yeeshay isku socodka maraakiibta kala duwan oo halkaasi maraya gaar ahaan kuwoodii dhaqaalaha ama ganacsiga ee adduunka isku gooshiya